اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عند وضيال ايد الكيم بميل والبوء جوكتان كسو دواده وركا افريكا كيبل تي في وحنو ايدي كذا يمانا يا حرونتا تي في كل ايه مقالده الجوار يا عاصمة دهير شبيل وحايدين ورمي دورا انتو وركا سعونا يا هدير ربير عليك نقضو عانيقا وشاشا وضبط اقوى اويني وركي مع كومق لدونتان هدير ربير عليك نقضنا وحاقايب كنقض دورا بركا عيال كسو بركا عيقا وفرطة صوماليا ونسو بندولات كمقالده مقدوشو oo deeq raashin la gaarsiiyo Soomaaliland oo saadag uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay dhawaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa Soomaaliland dadka u dalxiistaga xarunta dalxiiska Puntland ee Kubo oo si farxad ku dhahanta uga warbixiyay sida ay ugu dalxiistagaan Kubo wadahadaladii u dhaxayay Soomaaliland iyo Qaatumo maxay ka bedeli kartaa qodobadii ka soo baxay wadahadaladii isla Soomaaliland iyo Qaatumo ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Muqdisho oo olole gurmad abaareed ka bilaabay magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan degmada Cadaado oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada madaxweynaha Galmudug wabiga shabeelle qaybtiisa mara magaalada jawaar ee caasimadda hirshabeelle oo maanta noqotay goob carada laga aruursado haweenkuna ay dharka ku dhaqdaan biyola'aan awgeed shacabka ku nool gobolka togdheer oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sahminta shidaalka ee soomaaliland odanbadaas iyo wixii kusoo kornaa ayaad ku daawan doontaan warka africa cable tv waxaana u diyaaro idin warrami doona haddii rabi raalli ka noqdo anigoo shaashaa u diyaar garooba warkii oo dhammaystiraan.